kulanti wanaagsan dhageystayaal kuna soo dhawaada barnaamijkeena murtimaal barnaamijkeena waxaanu ku soo qaadanaynaa murtida halku dhageedu yahay saddexba madaxnimada ka qaata saddex waxyaabood oo aan soo sheegi doono qofka madaxdi iyo madaxnimada way ka qaata haduu doonayna way u diidaa oo madaxnimada way ka hor istaagtaa saddexda waxyaabood waxay kala yihiin garweecsan gudoon jilicsan iyo gacan laaban saddexda waxyaabood ee aan carabka ku dhuftay sida dhaqankii hore ee awow aynu ka soo gaaray qofka madaxdii madaxnimadiisa way wiiqdaa marka dambena way ka riddaa haddii uu doonayo madaxnimo inuu madax noqdo uu doonayo saddexdaa tilmaamood uu leeyahayna way isku gudubtaayoo way ka hor istaagtaayo way u diidaa bal saddexdaa waxyaabood aynu eegno si dadka hamiga ugu jira madaxnimo ama kuwa haysta ay isaga ilaaliyaan hadday leeyihiinna ay isu hanba qabtaanoo isaga baabi'iyaan oo ay wax uga beddelaan dhaqankooda ama dabeecaddooda si madaxnimada aanay u waayin ama rajada ay qabaan aanay u lumin midda koowaad ee madaxnimada kaa qaada waxaa weeyaan garweecsan madaxnimada kaa qaada garweecsan waxaa weeyaan waa gar leexsan cadaalad darro eex inaad samayso saaxiibka u samayso walaalka u samayso qaraabadaada u samayso ninka aad isku siyaasadda tihiin aad u samayso marka gar uu qaadayo qofka madaxdii ama laba qof uu dhexdhexaadinayo gartiisa hadday weexsan tahay oo ay u weexsan tahay xagga maslaxadiisa waayo sidaynu ognahay dadka madaxdii inta badan waxa weeyaan garta iyo ujeedooyinkooda iyo yoolkooda iyo waxqabadkooda oo dhan adduunkan casriga wuxuu ku socdaa wax danahooda iyo kursigooda waxtaraya un ayuu ku socdaa qofka waxtaraya ayay tabantaabiyaan hadalka waxtarayay u guuxaan hadal arrinta ku haynaysayyay garbaha u buuxiyaan eex iyo wax walba waxay u sameeyaan oy maal iyo hooba ku bixiyaan waxa kursigooda ku sii xoogayn kara ayay garab baritaaraanoy garab ka hayaan marka gar weecsan haddii qofka madaxdiihi uu dhaqan ka dhigto cadaalad darra weeyaana eex weeye aan loo sinaynoo qofkii xaqa lahaa ama ku habboonaa ama mudnaa laga weeciyo weeyaane hadduu dabeecad ka dhigto qofka madaxnimadiisa kuma taqaan waa sunno ilaahay dhulka uu keenay waxaa weeyaan madaxnimadiisa ma waarayso cadaalad la-aan qofka madaxda kuma waaro hadduu doonayana kuma helo waayo dadka way ogyihiin waa markhaatigii ilaahay oo dhulka jooga dadka oo qofka camalkiisa way garanayaan iyo dhaqankiisa qofkaasi waxay odhanayaan waa qof caadila qofkaana waxay odhanayaan waa qof aan caadil ahayn marka haddii mar ay sidaa dadka uu bulshada ay kuu dhex gasho sumcadda madaxnimadaadii kuma haysato gooray noqotaba dhicideeda inaad daawato sug midda labaad waxaa weeyaan gudoon jilicsan hadduu yeesho ninka madaxdii gudoon jilicsan waxaa weeyaan go-aankiisaa jilicsan go-aanka uu gaaro waa laga bedeli karaa go-aanka uu gaaro wuu ka noqonayaa wuu labalabaynayaa ma adkaysi malaha go-aankiisa kuma adkaysanayo waayo soomaalidu waxay kaloo murti kale ku lahayd nin labalabeeyey ma talin bay tiraha soomaalidu sidaasay tiraha ninkani wuu labalabayn badanyay hadduu go-aan gaarana qofka kale u yimaadee ama la taliye uu ahee ama dana kale watee ama wax la soo siiyee ama dhegta wax loogu soo sheegay ayaa go-aankii ka bedeli kara oo odhan kara sidaa u yara bedel ayuu odhan karaa waa gudoonkiisa ayaa jilicsan go-aankiisaa jilicsan uu ka noqnoqosho badanyay oo waxay dadka qaar kii gaarsiiyaan markuu qofku madaxyahay oo uu meel mas-uul ka yahay go-aanka uu gaaro inuusan ka noqonin xitaa mararka qaarkood hadduu aada u qaraar badan yahay sababtoo ah taasi waxay u suurta gelinaysaa in go-aamadiisu meel maraan miro dhal noqdaan waayo 10 go-aan oo uu gaaro fuliyey yaa laga yaabaa 2 qaraar inay noqdaan ama ay khaldamaan 8 kale laakiin si bulshadii horumarkeedii wanaageedii inuu ku fulo ayaa laga yaabaa marka gudoon jilicsan ninku hadduu leeyahay oo go-aanku ka labalabeeyo talada hadduu madax yahayna way ka qaataa gooray tahayba hadduu doonayana way ka hor istaagtaa waxaa kaloo iyadana meesha ku ta saddexaad ah oo iyadana waxyaabaha qofka madaxnimada ka qaada ah gacan laaban baa ka qaata gacan laaban waa bakhaylnimo
qofka madaxdihi haduu gacantiisu ay laabanto bakhayl uu yahay oo aan waxba laga helin oo uu wax walba isaga isla jecel yahay ama wax walba xagga dambadhiga uu leeyahay oo ciddii u soo gashaaba ama u timaadaaba iyadoo fara maran ay ka baxayso waxay ka mid tahay tilmaamaha qofka madaxnimada ka qaada. Waxa waayo waxa weeyaan deeqsinimada waxay ka mid tahay waxyaabaha dadka lagu hoggaamiyay ka mid tahay. Ma inagaa niri Soomaali baa tiri soo murtidii hore ee maydan maqal oran jirtay dadku dibna la xiriiriya ayuu leeyahay ee daba la xiriiriya sida awrta ma laha. Dadku hadduu dibna la xiriiriya leeyahayna waa in wax la siiyo wey, haddii wax la siiyo dadka wuu aad hogaamin kartaa. Laakiin haddii bakhayl gacanta labada gacan ay aad mooday sidaa inay ugu duuban yihiin aad moodo aad noqoto, waxaa weeyaan madaxnimadaada gooray tahayba way dhacaysaa. Haddii aad doonaysana way kaa hor istaagaysaa. Waxa weeye waxaa kaloo la yiraahdaa qofka madaxda waa kayn oo kale, kaynta duurka ah weeye oo weliba xilli dayreed joogtay ugu daraan. Waayo waxaa la yiri qofkii gala asagoo fara maran kama soo noqdo, mid mire ka soo helo, mid xaba ka soo hela, mid ul ka soo goosta, mid mayrax ka soo diirta, mid wax un ka soo hela. Nin kayntaa galay oo fara maranoon waxba wadan kama soo baxo. Qofka madaxdan waa saasoo kale, waxaa weeyaan waa inuu deeqsi yahay oo ummadda waxeedibuu hayaay maamulaay baahiyaha isagoo eegaya iyo danaha iyo duruufta waa inuu haddana ku bixiyaa. Qaar baaba waxa iyagu ay leeyihiin in ummadda xitaa lahayn dadka siiya. Marka saddexda waxyaabood ee aan sheegnay ee aan tilmaanay waxaa weeyaan waa saddex waxyaabood ee qofka madaxda madaxnimada ka qaada haduu doonayana u diida. Marka waxay ila tahay waa dardaar warin weyn, waa digniin hordhaca. Qofka haduu doonaya mansab iyo madaxnimo waa inuu iska eegaa tilmaamaha hogaamineed ee aan barnaamijkan ma qaarna hadda ku sheegnay, qaar badanna aan ku sheegi doono. Dhegaystayaal, barnaamijkeenni Murtimaale aad kala socoteen idaacadda Kulmiye maanta intaa haynoo joogo.